runtii maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda iyo damaashaadka caleemasaarka madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe. aan kala soo qayb galno shacabka reer jubbaland, aan kala soo qayb galno maamulka reer jubbaland, aniga iyo saaxiibkay sharif xasan sheekh aadan iyo xildhibaanada kale ee sharafta leh ee maaragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. waxaan runtii aada uga xunnahay in munaasabadda aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer jubbaland ay saaran tahay cunaqabateen gardarro ah. shacabka iyo dadka reer jubbaland waxay mudan yihiin, dowladoodana ka mudan yihiin, soomaalidana ka mudan yihiin in lagu bogaadiyo laguna ammaano nabadda iyo wanaagga iyo sharafta ay gaareen. haddii waxyaabo kala aragti duwanaasha ay jirtana waa in wadahadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo. mana filayo wadahadal iyo wadaxaajood inay diidan yihiin dadka reer jubbaland iyo maamulkooda inay diidan yihiin.